iyo dhalinyarada gobolka Sanaag ayaa si mugdi ah miisaan leh u taageeray una soo dhaweeyay magacaabida wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac kaasi oo u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland u igmaday xilkaasi munaasabadan lagu taageerayay wasiir ku xigeenka da'da yar ee gaashaandhigga Soomaaliland oo ka dhacday hoolka Mahuuraan ee magaalada Ceergaabo isla markaasina ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo buux dhaafiyeen haweenyo dhalinyaro ayaa waxa ay hambalyo ugu direeyeen wasiir ku xigeenka cusub waxayna madaxweynaha uga mahadceliyeen magacaabida Maxamuud Warsame Jaamac oo ay sheegeen inuu hormuud u yahay dhalinyarada Soomaaliland xafladda ujeedadeedu waxa weeyaan tahniyad iyo hambalyo loo hambalyeynayo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac waxaanuna rajaynaynaa madaxweynaha waxaanu uga mahadcelinaynaa magacaabista oo magacaabay waxaanuna ka rajaynaynaa magacaabista dambe weliba wasiir buura ah inuu magacaabo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga mudane Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse sidaa darteed waxaan isugu nimid maanta inaan ku tahniyadeyno ilaahay ilaahay waxaynu ugu horeyn uga baryaynaa in ilaahay xilka ku asturo in xilka ilaahay u fududeeyo inuu noqdo nin xilka loo magacaabay ka soo baxa baynu ilaahay uga baryaynaa dhalinyarada gobolka Sanaag rag iyo dumarba way taageerayaan Maxamuud waayo waa nin khibrad leh waa nin haysan kara bulshada ee gobolka Sanaag maada Maxamuud bay ku daanayaan tartan bay galayaan xisbiyada ay soo galayaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro aad u dadaal badan wax badan ka soo qabtay dhanka dhalinyarada iyo dhanka Allaha ku guuleeyo Allaha ku guuleeyo Allaha ku guuleeyo tud waa muraayad Maxamuuday tusaalaad noo tahay tusaalahaas ha noqdo mid dhalinyarada matala ha noqdo mid madaxweynuhu uu ku garhelo yiraahdo dadkii aan idin baray ee aad diidi jirteen aad la jirteen wasiirka gaashaandhigga wasiir ku xigeenka gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac aad baan ugu mahadcelinayaa waxay ii tahay in maanta dhalinyarada gobolka Sanaag ay maanta yeeshaan wasiir ku xigeen laakiin anagu hankayaga waxaanu doonaynaa in wasiir nooga ka dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waanu hambalyeynayaa waxaan ugu hambalyeynayaa sida uu gobolka Sanaag u soo eegay santihiin iyo saad ugu taageersan tihiin xilka loo magacaabay wasiir ku xigeenka sidoo kale halka waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo inoo gartay inuu inoo magacaabo wasiir ku xigeenka dhalinyarada oo inoo tari doona sidii waxqabadka gobolka Sanaag markii horeba horumarka uga qayb qaatay hayare lama doortayo hadalkan ima noqon nimaan taltalaabsanaa intuu talo ma xidho waa nin da'yar waa nin dadku aanay u kala socnayn waxaan u rajaynaynaa oo ugu ducaynaynaa in ilaahay u fududeeyo xilka uu qabtay ayaan ugu ducaynaynaa Maxamuud Warsame Jaamac waxaa hadlay dareenkii dadka hadlay dareenkii dadka hadlay waxaan leenahay halkan dad badan oo ka hadlay aniga hor waxay lahaayeen waxaan doonaynaa wasiir inuu lagu bixiyo wasaaradda dhalinyarada Soomaaliland farxadda ugu tahay inuu madaxweynaha nin dhalinyaro ah oo dadku saaranay sadex gaari inuu u magacaabay wasiir waa ku raacsan yahay عبد الرحمن أحمد السر